afar iyo labaatankii saacadood ee la soo dhaafay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn bulshada Soomaaliland ugu hadalaysa baraha bulshada kadib fadeexad ka dhalatay ilmo yar oo u saqiiray oxygen la'aan. Arrintan waxaa barteeda Facebook-ga ku baahisay haweeney la yiraahdo Khadra Halgan oo habar yar u ahayd ilmaha yar ee u saqiiray oxygen la'aanta. Haweeneydan ayaa sheegtay in markii ay gaareen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa lagu wargeliyay inay u baahan yihiin in ilmaha yari u baahan yahay oxygen balse aanay oolin isbitaalka, iyaga oo ku wargeliyay in ay suuqa u doontaan. Waxaana Khadri ay sheegtay in haanta oxygen-ta dammaanad ahaan looga reebay $100 oo lacag ah. Nasiib darro, intii ay ku maqnayd oxygen-ta ayaa ilmihii yaraa geeriyooday. Haddaba isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa dhammaanba adeegyada uu bixiyaa waxa ay yihiin kuwa dhaqaalahooda ay iska bixiyaan bulshada Soomaaliland ee halkaasi caafimaadka u tagta. Waxaana isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa u dheer dhaqaalaha faraha badan ee xukuumadda Soomaaliland ay ugu darto sanad walba miisaaniyadda qaranka. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo ah wasaaradda gacanta ku haysa ayaa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ugu sarreeya waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waxa ay wataan gaadiidka ugu qaalisan Soomaaliland ee loo yaqaano V8-ka, kuwaasi oo dhaqaalahoodu uu yahay halkii gaariba $50,000. Isweydiinta ayaa ah maadaama mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku ay awoodda saaraan in ay bixiyaan dhaqaalaha gaadiidka ay wataan ee qiimahoodu uu yahay $50,000, maxay tahay sababta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay u soo food saartay oxygen la'aan iyo baahiyo kale oo ka jira guud ahaanba isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa? Dhowaan ayaa ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa goor habeenimo, waxaana bulshadu isweydiinaysaa tallaabada uu ka qaadi doono madaxweyne Biixi mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka.